bismillaahi irraxmaani irraxiim kulanti wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa liibaan show oo aalabaad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliya stuudiyihiisa magaalada minneapolis ee waddanka maraykanka daawadayaal dhegaystayaal liibaan show toddobaado walba waxaanu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada soomaaliyeed oo xiise geliya ha noqoto dhanka suugaanta iyo weliba siyaasadda iyo weliba sheekooyinka ay soomaalida aadka ay u jeceshahay iyo weliba dhaqanka iyo horumarinta toddobaadkan sida aada u jeedaan waxaa istuudiyaha marti inoogu ah uguna soo booqday istuudiyaheena liibaan show iyo telefishinka qaranka qoraa soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota islamarkaasna magaciisa la yidhaahdo maxamed ducaale maxamed ducaale caawa sida aada u jeedaan waxa uu inoo keenay buugaag kala duwan oo dhaqanka iyo weliba afka soomaaliga qoraalkiisa iyo sida loo horumarin lahaa iyo weliba caruurta ee wax ku barata ama ku dhasha dalkan maraykanka sidii afkooda hooyo aysan uga lumin howlahaasi ayuu mar walba isku mashquuliyaa qoraa maxamed ducaale iyo weliba sheekooyin ay dadku ay aada u jecel yihiin dhanka sheekooyinka mahmahyada iyo weliba waayiwaayo oo dadka hore ay ku sheekaysan jireen oo dadka halkaana wax ku bartana ay aada u anfacayso maxamed ducaale oo runtii aanu u malaynayo iyo gabayana uu aada u tirinayo gabayadaasi iyo barnaamijha iyo buugaagtan ayaanu ka wareysan doonaa marka hore ila soo dhaweeya maxamed marka hore kusoo dhawow liban show wan dhawad liban maxamed marka hore waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashaba inta aanan u gudagelin marka hore buugaagtan qoraa aa samaysay xageed kusoo bilowday marka hore baa inooga waran buugaagta runtii anugu waxaan ahaa ardadii jaamacadda beeraha muqdisho kasoo baxday kadib waddankan markaan imid graduate school baan halka ku dhameeyey waxaan ka shaqaynayay qaybta caafimaadka caruurta ee hanabin county magaalada minneapolis aada baan caruurta ugu dhex jiray marka waxaan arkay baahida ay caruurta soomaaliyeed u qabto dhaqanka iyo afka taas marka aniga oo aan horay wax usoo qori jirin waxaan bilaabay buuggii ugu horreeyey oo ku saabsan dhaqanka iyo sidaasaan ku bilaabay marka saasaan maarkeed ku bilaabay kadibna marba marka dambeysa buugaan kasii siyaaday saasaan marka buugaagtan farah badan aan u jeedno oo adigu aad qortay maxay ku kal yihiin marka maxay kal yihiin buugaagtan waxay ku kal yihiin waa dhowr buug oo kalese buuggii igu horreeyay qoray waxaa lahaa bridging generation of ingriis buu ku qornaa waa buuggan weeye buuggaas waxaanu qoray runtii laba arrimood waxay markii horreysay ilmaheennu inay fahmaan dhaqankeenni waxaan arkay survey baan qaadnay surveydii waxaan isku daynay bal caruurta soomaaliyeed inaa dhaqanka afka iyo taariikhda halkay ka joogaan waxaan arkay caruurteenna inay aada ugu liidato dhaqankeenna taariikhdeenna iyo afkeenna marka intii anoo kusoo ururinaya saddexdiiba dhaqankii af yaan isku ururay si caruurteennu aada uga faa'idaysta marka saasuu ahaa buugtan saasaan u qoray waa ingiriisi waxaana ugu talagalay caruurta halkan wax ku baratay inay iyagu afkooda ku akhrisanay fahmaan waxa igu xigay runtii buuhan mahmahyo cusub oon qoray waayo dhaqankii uu isbedelay dadkii u isbedelay waddankiina uu isbedelay somaali way kani waa marka mahmahyo cusub saddexle ilaa sagaal boqol oo mahmahad aanu sameeyey baa ku jirta oo kanna waa kaas waxay igu xiyay buug gabaya ah oo ku saabsan la yidhaahdo magaciisa soomaali ma kala maaranto oo ku saabsan macnaha soomaalidu inay sinaba u kala maarmin waa gabayo kaasina waa kaa kadib waan sii ballaarsaday waxaan bilaabay buug ah sidii afka loo bari lahaa caruurteenna curriculumkii soomaaliga ee la dhigan jiray sidii afka loo bari jiray naxweheenni iyo wixii la soo horiyay kaasina waa kaas waxaan ku xijiray buug yaroo dictionary un u talagal caruurta yaryar inay ku jiraan afka oo english somaali oo kaano dictionary ah lakiin ilmaha yarari inay dhaqankii af soomaaliya ku dhex jiraan kadib waxaan soo saaray buug sheekooyina oo ku bays garaysan mahmahyadeenna mahmahdiisay ku timid habkay ku timid waxay ka hadlaysay iyo sheeko noocaasa oo iyo faa'iidada ay dadka u leedahay kadibna buug wadan oo kale oo wada sheeko caruurta maa weli caruurta oo sheekooyinka rara caruurtaan isna soo sameeyey waxaa ku xigay oo aan qoray buug aada u cajiibsan oo ah qisooyinka qurbaha ka dhaca qoys soomaaliyeed oo ka yimid soomaaliya say halkan imid aada u fara badnaa meelo badan kala tegay qisooyin badan oo ku dhacay baan soo ururiyay marka qisooyinkii oo aada u qosa badan oo aada u xiisa badan oo qoyskaas ayaan isna soo ururiyay oo kaas weeye maxamed marka qoraa laftirkiisa markuu buugaagtan faraha badan uu qaraayo sidee maaragtay haguu ku adres gareeya ma wax dhaca u arkaa mise sheeko u maqli buu sameeyaa mise qof buu sheeko u sheega buugga marka sheekada sidee loo qoraa marka ani inta badan buwaagtan aan qoray marka laga reebo kuwa cilmiga buwaagta sheekada waxa weyn waa qiso dhacdo run ah oo maaragtay qisadii dadkii ay ku dhacday baan la kulmay ii ogolaaday inaan qoro la sheekaystay magacoodii ma isticmaalay laakiin oo saasaan u qoray qaarna waxa weeyaan waa wax aan arkay anigu oo goobjoog ahaa marka basically waa wax runa waxaan u taagnaa iyo wax la iga sheekeeyoon ogahay inay run tahay marka saasaan u qoray habkaasaan raacay waa gartay buggaan adigu aad qoys ka qortay oo qurbaha markay yimaadeen waxyaalaha kaa yaabiya intaad buuqaan qoraysay
محاكم إذا وحبا آد يجي يبي وحوي إن أضيق الرئتن أما الرئتن أضيق يسوي حنا نلشي سي يرانتي سي معناها نولد بدن أذاك سوى مري مي بكو دشي مي بكو كري نولد حتى وحاك والعادة إساق مركو يرى إنو هو يدي يخيركو دينو لكنو دادك لسوى كريين مركدين وحو هاد كرتب بدن إساقو يرددوا وينتو لغمي سوى بحري مركا مركو ودن كان يميد لغا سوى بلاب مركو أغادي إنو سوى بحي ديارة أسوى راعي waxa aan siyaasada aad u jecel u qudhiiso wuxuu doonay Soomaaliya wax ka ogaado marka siyaasada xoolo dhaqtana waa hadal aan uga jeedo geeliyo marka markuu halka yimid waxa iswiir qaban wayday dhaqanki halkan ugu yimid iyo dadkii uu watay iyo odaygan oo ahaanin maartay aad iyo aad iyo aad looga dambeeyay markuu xagga jiray oo iska bedaa xaaskiisa caruurtiisa dadka kale ee Soomaalida ay ula noolaa ayna ka daba hadli jirin halka kale runtii ku yar fog waye wax wax ka dhageystay iyo wax wax ka qoray iyo wax maaratay oo maaratay suud arkay inuu hoos u sii socdo taas ayaa igu yaabaday iyo sidii uu maaratay uga walwalsanaa u doonayay inuu wixiisi dib u soo celiyo iyo sidii ugu socol lahayd iyo macnaha qulbu ay ku adkaatay taas iyo markii dambe isagoo runtii intuu is dhiibi lahaa go'aansaday inuu meesha ka laabto oo maanta wadanka ku laabto taas iyaduna qoyan iyo sida ku laabto qaababka marka la eego aad bay ila yar cajiib gobolka uu ku soo degay ma gobolka Minnesota ahaa odaygan wuxuu ka mid ahaa flightkii caanka ahaa ee Soomaalida aad taqaan flight 13 la oran lahaa dadkii halkan ku yimid marka direct dadkii halkan yimid baa la xilli barab ku yimid aan ka filay hadii aan in yar eegno waxaanu runtii aad ku yaabnaa maalintii uu soo degay maalintii soo dagayay macnaha waxa ahayd maalin aad iyo aad iyo aad u qabow oo runtii badan leh marka waxaan raadinayaa soyinkiisa markuu bilaabay gabayar uu ka tiriyey oo maaragtay gabayar uu ka tiriyey oo macnaha qabowgii uu gabay ka tiriyey la yaabo saaxiibadii dadku ka yimid marka ay ku yiraahdeen maalaha war intay usoo direen jawaabti uu diray waxay barreen ogaadeen bay isku raadinayaa marka runtii maalin aad u qabowday markuu soo baxay gabay u tiriyay ba jira oo saaxiibadu ku yiri uu leeyahay nin Mareykan uu soo dalbaday oo miigan baan ahay macnaheedu waxaan ahay ku leeyahay nin Mareykan baa soo dalbaday ku leeyahay oo taay yaa Minnesota iyo waxaan u kacay meel aan la aqoonin isagu de Minnesota ma qalin uu maqlayn Minnesota ma ayuu taay waa ma taaraf fiican iyo meel qabow badan abuu markuu arba qabowgaas laakiin isagu wuxuu haystay tii qabowgeen ina u dhaxay iyo wanaagsan ma taay Minneapolis magaalada San Paul iyo waliba meegaar ka buu yiri markaan gaaro moolkii weynaa midasha aan tagayo mooga marka magacaan u bixinay mootay mooga waa ninkiisa aanu meel ka soo baxay bil madaxweynaha ma u cararayaa bil marka hamigaas uu lahaa marka ninkii hamigaa lahaa ayaa markuu halka yimid waxaabihii aad ugu dhacay waxay ahayd marka qabowgii iyo wixii rafaadku la qabsan waay marka wuxuu yiri roob baa la moodaa isagoo baraf ka hadlaya saaxiibadii markii la soo hadlayay ilaahay waa mooga wadii waxan ka sugeynaa way wuxuu jawaab u waayay macnaheedu inuu wuxuu diray inuu la kulmo marka wuxuu roob baa la moodaa hadana khamas ma keenay macnaha roob baa laakiin doog ma soo bixinay raxan raxan cadaan badan wakaa laamigii rogay bii wuxuu ka hadlayaa barafkii meelaha taatan mootay rafaad weeye oo waa raqan yibaas oo ruuxa ka galiyo qabowgii uu ka hadlayaa ma garanaysaa nin u baraf ruqaynaha dhigtay oo riiqay baan ahay bil marka ruqaynaha baraf baa dhigtay oo jijibay bil yaa oo ruqay baan ahay rabbigay ha naga baajiye raaxo laga guuray bil raga iga dambeeyay oo ka joogay raanka qeyqay oo meeshan hoos soo saaray marka tan nin noocaas ah waxa uu ka tiriyay soo haasaas ahayd marka saasan iyo mooga sheeko isku bilaabay markii maray marka isii socon doonta ma ka hadlay dhinaca booliska iyo dadkii halka markaas waxa uu jeeday booliska inuu ka hadlay booliska uu ka hadlo mooga waxa ay dhacday mootay nin wuxuu ahaa caan hoos la yaqaano oo maaratay dumar ay ka daba hadli jirin mootay marka deewuskii tara waxa waxa dhacday maalinka madayna xaaskiisa si qabteen marka si qabteen marka waxa dhacday mooga de hadalkii wax kaga fakatay darbaaxo darbaax marka kaga fakatay marka gabadhi waxaan u beeg dareentay mootay marka ku yaro u dhalay ba booliska uu yaro istidii labadii reerku istilay mootay booliskii ayuu marka mooga de maadaama nin cajiiba bakooradiisu qofaystay maalinta booliskii oo wuxuu isku dayay inuu la deeraro wuxuu yiri marka niman markii uu ka arkayay booliska maadeen koradii buu qaatay oo word fiyo adu markii hore booliska waxa isku dayay inay dejiyaan markii dejin waayay way qabteen markii qabteen reeqayn buu raggii meesha joogay ayuu ku habar wacday xiriir wariin maadeey reer ugu dagaalama macnaha nimankan iga riday buu ka wadaa ugu dagaalama nimanku ila tagayaan iga dagaalama mid booliska nin buu ku wada qabtay wuxuu yiri hebelow haduu aabaha joog lahaa meesha joogtay nimankaas ciyaar ciyaar ma ay kaxaysteen ee meesha ugu dagaalama buu yiri marka nin mooga saas oo xeebaha badan buu soo maray insha Allah saas waa markaas laylahay waa oday runtii Soomaaliya aad looga baqjiray baan filayaa ninkaasi oo kale marka waxyaalaha kale buugaagta caruurta adigu aad qortidna bal
bal sheekooyin kooda bay ino buug kan oo kale waa buug aan midiga aan markaan koray oo kale aan midiga ku dhashay intayga yara intaana magaalada iban ka habkii markaa wixii ka jiray midigii baan ka qornay markaa maahmaahba ku salaysay maahmaahda aanu habkay ku tibay waxaan soo ururiyay maahmaahda say u timid qaabkii u socotay waxyaabaha ka hadlaysay runtii oo qofka aqni aan fahmay inuu waxyaabo badan ka baran doono markaa waxa weeyaan inta badan waa dadkii geelayd ahaa habkay u dhaqmi jireen geelayd ciyaar jiray ciyaar la yiraahdo geela geelaysi adiga geel ma raaci jirtay geel wa raaci jiray waliba soo list jiray markaa ciyaar geela geelaysi la raaci jireen loloydu waxa ciyaar jiray ciyaar la taalo allo ay si markaa qaabka meel walba sida looga nool yahay ay ciyaalku u kor jiray oo u ciyaar jireen kuwa arilaydu waxa ciyaar jiray ari arayaysi xutiga ku reelatay xaqqa xutiga xutiga ciyaar jiray kuwa magaalo kale magaalo isla ciyaar jiray hata kuwa halka goray ciyaaraha ciyaaraha waxaan ka mid ah google googleys iyo xaymaha ciyaaraha marka waxyaabihii oo dhan oo ka qoray oo sheekooyin oo maahmaah ku salaysan way kanay waxa jira karo kale waa maawalada caruurta waa sheekooyin waa 20 sheeko oo go'an oo ku talagalay caruurta yar yar inay maalintay qurbaha ku qortay inay sheekooyinkeeni iyo waxyaabihii aan ku noolaan si aan u dhaqmi jiray inay si fiican u fahmaan laakiin maxamedow caruurta halkan lagu kariyo iyo caruurta Soomaaliya caruurtan halkan ilmaha markay dhistaan baani baa loo shidaa marka sheekadaadu marka baani miyay yara agtahay mise way ka duwanaanaysaa marka wixii ugu qosol badan arkay waxa keenay nimba maalin wuxuu iga sheekeynay wuxuu yidhi caruurtaysii buu wayahay waxay si u daawarayaan kartoonkan iyo markaas uu yiri kaalay uu soo fariisay wuxuu yiri kana waa kuma waa hebelkaana waa wiilkiisi ka waa naagti reerka dhan bay u abtiriyeen maartida aan weeb tirsan jirtay hebelo bacna si sheegay in hebelo in hebelo kartoonka wuxuu dhana ma taqaanaan tirkayga iyo reerkayga iyo meeba yiraahdeen waan u dhigay buu waxaan ka sasaayay hooyada macna family tree oo kale aad buu dhigay marka ha maalintii damaanay mid buu naqsan ku dhig soo kan ma taqaanaan ha kana ii sheega marka caruurtu runtii way garan waayeen buu yiri laakiin buu yiri caruurteena marka dambe marka wuxuu macnaha ka hadlayay sida ay hadda waddankan wareen marka sheekooyinkaygu inta badan waa sheekooyin dhaqameed waa sheeka soomaali waa sheeka runtii macaan laakiin caruurta waxaan ogaaday caruurta akhrisata qaar badan baa ii soo diray meelo marka waxa weyaan waxay ka helaan runtii sida dadku ay u dhaqmi jireen soomaalinimada iyo ilmahana waa wax la baro uun ilmaha haddii aan intaan idhaahno aan sigee sii deyna halka laakiin haddii aan tusno waxaya waxaan aragnay ilmaha halka ku dhashay oo qur-aanka xafidsan sidoo kale waan bari karaa afkeena marka wasna nacas usaabsan yahay runtii afka soomaaliga barashadiisa waxaad moodaa in iskuulo qaarna jaamacaddaba lagu dhigo isla markaasina xitaa iska dhaafay caruurta dadkii waaweynaha xataa ka lumay afkii soomaaliga barashadiisa iyo ku dhawaaqiisa ingiriis qofka laba kelmo markuu yidhaahdaba waxaan arki jiray kenyan oo jooga qofku subaxeelaga isugu ugu hadlaaya ingiriis uu kusoo qaraxqasaya hadda soomaalidiya waxay noqotay laba erey soomaali ah waxaad arkaysaa say wallaahi caruurtii hadda waxaa u badatay say wallaahi marka sidee marka dhaqankii hore iyo buugaagtan aa qortay lasu maajin karaa horta aad baad mahadsantahay inaad xusuusa aniga kula jooga af soomaali wax kusoo bartay macnaha high schoolkai af soomaali aan ku bartay laakiin jaamacadda aftaleed baan ku bartay marka high school marka anigii saas ahaay af soomaali kusoo bartay de markaan halkan 10 sanad joogay kadib baan waxaan dib u bilaabay akhrisigtu ku dhibbo ahaa ugu adkaa hadda arigii laftayda ugu dhibaa marka anigii qoray moogtahay marka waxa weeyaan markaad wax ka raagto runtii waa ilaa weysaa laakiin waxaan aaminsanahay haddii waalidiinta inta badan ay waalid kasta isku taxallujiyo ilmaha inuu guriga af soomaali kula hadlo oo basic af soomaaligan bar hadda aduun wax kale hayna sheekooyin iyo taariikhdiisa uga sheekeeyo ilmuhu wadankii bay jeclaanayaan dhaqankii bay baranayaan afkii bay xiisaynayaan hadda anigu waxaan u joogay aan reality u arkay halkan gabdho joogo jaamacadda dhigta gabadh baan gaar ahaan waxaan arkay waxay tiri saddex gabdhood baan ahayd saaxiibaan ahay soomaali baan wada nahay bay tiri jaamacaddan wada dhiganna gabada gabdhood soomaaliga wax yar ka yaqaanaan word maaqaanay tiri waxay igu daran bay tiri aqalada soomaaliya islaamaha soomaaliga markaan u tagno meeshaan ka kacaabay tiri marka waxaan macnaha waxaan qajilayaabay tiri dadka af soomaaliga lagu wada hadli mud hadalka la odhan baan garanayaabay tiri marka af soomaaliga aad yar seen ku bartaa bay tiri may bari karta hadda gabadhii af soomaaliga ku hadashaa way barataa marka in la baro iyadoo weyn weliba ma garanaysaa in la bari karaan maadaama barashada aanu ku jirno haatan ma jiraan adigu koorsooyin adigu aad bixisido ama online ha noqoto ama galaaso adigu dadka aad waaweyn oo kale aad baraysa ma jirsida gabadhaa hadda waxaa jira high school aan ka dhigo oo runtii aan weekend dhigaa dugsi baa lagu dhigaa caruurta high schoolka dugsiga dhigata ayaan af soomaaliga u dhigaa oo group oo fara badan waxaa kaloo jira laymanka af soomaaliga soomaalidu laymanka telefoonada ku hayso si qudhis af soomaaliga aan ka dhigaa oo koox aan u dhigo gabdha iyo gabdha yaryaroo iyagoo hooyooyin weeye laakiin iyago yaryar bay waddanka yimaadeen marka af soomaaliga bay dib u baranayaan ay doonayaan in dhaqankii iyo af soomaalidu wixii dib u bartaan kuwaana waan u dhigaa insha allah marka aad fiirisid generationka afka ka lumayo ma kuweenii horaa oo waddanka yimid oo ingiriiska la qabsaday ma kuwa halkan lagu koray kuweebaad umalaysaa marka
والله هذا هرت وحول إن أفسمالي وسيدي سبوا والله ما هذا مال حب مريا هدي إن استواق مننا وأتكان يا سيد وخسر نقطة وحول يعني واحد شردت بدن رقم تيجوا حتى يروى وين مدة كنيمت أو يرتنا حي أفسمالي كسيد ما أنا dad badan waxa jiray iyagana caruurti yar oo guriyihii af Soomaaliga hadaan lagu wadin on la wadin isna wulo maya marka caruurti halkan ku qortay hada surveyga qaadayno kale waxa maan qaadnay waxa kamid 118 caruurta ka qaadaynay waxa eedii su'aal san waydiin waxa kamid aha in af Soomaaliga ma taqaana kartay 107 waxa yiraahdeen ma naqaano 118 waxa yiraahdeen in yar ma kan qaana 102 waxa yiraahdeen ma naqaano isna marka af Soomaaliga af Soomaaliga runtii wulo may لكن واحد من هذا دكتور سوالي ذي براروينه سيدي هرمه والدين ترون تود هذا ما كان لأنه هذا بنو دحجلا والد الله شيخ استا قلوك قف قستي حلو كل حساب كم من المهاب سوالي وبركة سيم ويو واحد ترى بارس رسمي ولا سمي أو أه يعني من عربي سمي أو فهمت عربي وينو قصي هري سو تنكن يكو مسلمين يوم ده تد بدنو عربها ساس ما ده دين تكجا بحاي وح وبارس تاسي وح يلا تن المه أنت علين كرت جورجا كوهيسو ود علين كرتا لكن ما لم تقول جا خب حي وين هذا؟ دون أفسو مالي أقول نبكي بشدة أقول بشدة كل أحب حياة أفكر وكتجيا. هدو أفكر يوم راعية ضد كل غيره. حلاقي الدين تين حتى إلهي لكم كهنة إنه ساك كتجا. مركا سيدا ترى ده والدين بني دب هذا قصة نقوله وبرار جورم حسكوا ده المهنة دقن كي أفسو مالي جدي بصوب برا. مركا إن محمد أنا لقدي سيلو ميسا سادو بعشقتي. مركا يا إيه ده الله صار يكرر ده سلالة هاي مركا. والدك good question سؤال أذونا يسوي مركز سفري قاضيني سؤال شن ويدنا وحكم ذا دقن كي أفكي لما دليش أي نصارة ما مسا وسؤال كم ذا هي سؤال هم ويدنا موتة بقول كي با هذا كورك كم هي لكن more than 50 عروت وحي لاتين والدين تا كوميونيتي الصومالي ذا هو جامياش كوميونيتي الصومالي ذا وحيوان يلاين الموتى ويكوس على ساري ويا أيد ملي بين أنا جو أنا جو ما يرن هم ما نقوم لكن تدك على ساري إذا وتدك الصومال ذي لهذه القار واحد لهذه بور بركي وتدك قد عاي يا كيانة إن أفتح مالك بابو أو مارت هاي ذي تدك يبقى حوسى ذا تسوى إلى هذه قار واحد لهذه أنا جل لفت يدو أيد بالين هو واحد هيدي أنا مارت أفتح مالك دي من منور هذه إنه لكن ترى هذا يروي لكن ما قد إكتو ترى ذا أقبضا واحد هاي والدين تا يا أقبضا أورنت الله صار شيء واحد كلو كحكتي ترى ذا لبعض أقبضا hay hoggaamiyasha iyo community leaders ka community ka Soomaalida jira iyo guud ahaan dadka waaweyn ee Soomaalida ayaa ee dalab ahay baratay waa hagaag daawadayaal wali waxaanu bartamaha kaga jirnaa wareysigii aan la yeelanayay qoraa Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Maxamed Ducaale oo dabcan aan filayo in afki Soomaaliga xitaa ay Baaristaan ay sameeyeen oo ilaa haatan la isku raacay in waalidka iyo waliba community-da ay ma taqaan mas'uuliyad ka tahay maxamed runtii buugaag fara badan oo dhaqanka ka hadlaysa iyo waliba sheekooyin ayagoo ingiriis ah saaxiibkaaga xataa af ingiriisku anagu waan la baray laakiin waxa la rabaa anagana cidna bartay inaan luqadeena barno waa waajib anagana saaran qofka gaalka ah ama sida diinta ku soo gelin lahayd kadib diintii markaa bartid isla markaasina luqad asaga uu wax ku fahmayo iyo waliba luqadaadana Soomaaliga hadaad u fasirtid aad iyo aad u wanaagsan tahay in aanu dadkan anagu iska dhaafay xataa inaan wax dad barnay anagii aad waxna la barayo afkii naga lumay marka wali barnaamijkaas ayaanu ku jirnaa Shut up.
وهكذا داود يالولي وحنو برتمه كجنا ورئيسي جابنا وان ليرني وراء محمد دعالة وان فيليه إن أتكود هلي دون تاني شيء كوين كأقرى يولي بابوغا تأدو فرح بدن أيقوا في إنجليزا أيقوا يولي باب أفك الصوماليكا لغو برتو إن محمد مهما ياث أدي أقرتي بل إن واقوى وجو رنتي قصر كبدن مهما ياش هذا ما قوى أنا مهما ياش القرى أنت بدن واحد كسب سنين سنين قربها بيسك أحاديث نوعية يعني وحال مركا سكدي أنا سب بوزيتيف أو قرى أو معنى أن دام صنو أو نقف سومالي كدن قلنا ورن حد وجه جدا وحا بس سومالي ده وتشعل هاي مركا حربا إني نقف كتب سومالي كده مركا وحا كم إذا مهما ده هدا أو هكلا وحال سدح هذا وايا صدح أذا أو آية أذا أو آية هذا مستقبل كهذا وحقوق ترى هذه أقوم تأذى أو آية الله كعبسي أذى أو آية أفكه هو أذى أو آية ما صدح ناس مستقبل كهذا هذا وحقوق ترى يوم وين يا كواس وكله إن ما كا إن وقو أنت بدو واحد كله كتير مدة رنتي مهما كله أو يدنا عن سومالي واحد كسعودية كسوير ترى واحد إن وطن كان لك كتير أو يدنا صدح أبار كدرم صدح أبار توان نقلنا إني أبو حمتى صدح أبار كدرم إرجع أجنبي أبار كدرم ما كسوينه وريريين ما كان إرجع أجنبي وطن كان أحمر يا وينه وريريين أسكري أميسوني أبار كدرم وينه وريريين موتى يو ولي ما نوحان له هاي أحمر أرسدون هي أبار كدرم يدنا مركز صدح هذا السنة وحن كوز عرنا معناها إن ساسو كل مركب ما ما هن عاصو مس واحد هذا السعودية معناها كسب سفيان إن ما دام هذا بوجاك فرب ظن أت قرتي ديو شيء كوين كأيو إن قبل كمان صوت وحجرة ترجمان أدو فرب ظن ورنت كترجمة إن إسبتال هذا إن محكمة ديها ولبر دوان وحا وامتحان لما رأي سومالي فرب ظن يأكل عادي سبيشال كوا هلكان وحكو برتي ولقد إنجليز كنا سفيان ويقان سلم مركزنا الربان إن كقيب جلان شقوين كاس لكن وحا كؤت كاتي أفكي سوماليكا terminology da ahaan sida loo fasirayo shaaka guliba aan maqlay in maamo intay tiri in waxaanu sanahay bal hal ii tarjumo waxay tiri maan dhaw caawa oo dhan farda ay ugu tumanahay sax waxay ula jeedaa diqan dhadiiba inta iga badatay markay yirki halka wax ku bartay wuxuu markuu u fasiray wuxuu ku fasiray al yiri in horse daa horse ba loo soo qoray marka ma jiraan buugaag adigu aad ugu tala gashay oo si ay ma taqaana dhalinkaasi dhalinyaradaasi runtii gabdha iyo wiilalba ay rabaan inay wax bartaan isla markaasina luqadooda wax ku turjumaan aad ugu tala gashay buugaas oo kale runtii waa su'aal waan intaan u gelin waxaan rabaa sheekadii lafteedii inaan ku sheego ma fajirta waa ba ka qortay lafteeda haa iyadoo qoray way qortay ku dhacdan la kulmay anoo ma garanaysa markii inaan ku sheegaa qisadan markaa waxa la yiraahdaa farda ay ugu tuntay farda ay ugu tuntay haa marka basically waxa ay gabad yar oo runtii aad u daayar oo inta badan halka wax ku baratay iyadoo ruurta ka timid aan macnaheeda terminology iyo Soomaaliguna waa arkeen waa indirect waa waxa la isticmaalaa mahmaha iyo mana sarbeeba la isticmaalaa sarbeebi fahmayn baahay marka iyadoo sidii u wada hadlay marna aan ku sheego ee waata marka badhi ma xitiri waxa tiri xanaanaysadii baa la kulantay inta ka horaysa dhaqtarku inuu nurse baa u timaaday ma tahay xanaanaysadii waxa tiri xanaanaysa la yiraahdaa oo xubnaha dhiigu marayo iyo xididadan cabiraan xuddadan cabiraa marka gabadhii turjumaanka marka turjumaysa waxay tiri eedo waa gabadhii mowtay waxay tiri xanaanaysa la dhahaa oo xubnaha dhiigu marayo iyo xubnaha cabirtaa kadibna dhaqtarka marka waxaan doonayaa inaan raadiyo tiis kale ahayd haweeneydii marka haweeneydii baa la gaaray waas waxay tiri xadhig aan arkayn iyo xakama laygu hayaa balu fiirso maamada ayaa dhahaysa maamada dhahaysa xariga la arkayni xakama la yahay faraska looma xakamayo ayaa laygu hayaa marmar waan isxigtaa bay tiri marmar waan isxuqaa marmar waan isxig waan isxiraa ayaa oo xabadka layga hayaa xabadka layga hayaa haddii inaan iyo ruuxan duuri inaan hada ka waa ka tiri waxay tiri xaway waa haweenidii mowtay xaway bay tiri eeda u sheeg xanaanaysaday tiri ayaa project oo ku dhe xanaanaysada ku dhe xanuun baa igu raagay oo xinjir baa tufaya yaa xinjir baa tufaya xubnaha imaroora oo xidigahan tiriya marmar waan isxagtaa marmarna waan xiraa oo kumayaan xakamaysan oo xin fariin u horeeya xaggaa iyo xaggaa ii kala jiitay tiri marka ereygii gabadhu ku adkaad maanaa xaggaa ii kala jiitay mowtay marka turjumaanka wuxuu yidhi islaantu waa mid xanuunsan oo xubni ooma fayooga ya xubni ooma fayooga xididka dhiigu maraayo iyo xubnaha xanuunaya xag
حقت سي جوس السنة فرتا حالة شيء أو حاجة أي حاجة أو كل شيء معناها أرجع يبي يدو توصل معناه إذا ما كان لسه مركز إذا سألت كنا قطعين ما رت هاي اللي فهمي وياه أو أسلانتي معناها ونختار كي حتى أسير هذا حكيت كنا شيء ما فرتا لنا شيء ما حرد لنا شيء شو هالشيء سفتي ما كوا تاتي لفتة وتم كان تيو النقطة وحوي نحط البوغن كذا وح أن قري وح ويا محمود تلا قال ترجمة هذا سومالي ده وإنجليش سومالي ترى من نول شيء وصور نيوي أي كوك هلا أما قارهم كوع في مادة الترجمة مركز بوغن وحن أهد يأدر وجيرنا إنه أدو قاعو يترجم هذا أبكي رنتي أيو ترجم هذا وهي أركست أو كتيرة وان صدر عندنا سبب إنجليش أمر كور معناه إنه صدر عندنا كدينا في سومالي وان رادينا أنا أقول بدك كتير سومالي يدي يكشفنا إنه سومالي رنتي أدو يقانة ترمنو ولا تجا مركز أساس وحنا قط على جل إني كفاية ليستان رنتي أو وحوي كتر أو وحوي كبد دلحة تا وحنا به قرارات كي دعي مرتين مركز تقول ترجم هذا دعي وقف كست وصف عن فهمه هذا سومالي أساس إن محمد مركز بوجاك تان سيدأ وفرح بدن نرنتي دب عن ذلك المريكان كوا سكران كناي قفل بوائن ومتقانة وجدال لكن إذا مركز إن أديك وجدال كجا واحد كسي درتي إن جاليدي أدم متقانة وح لا وح وبهين إن هذا كينج مركز يا كا كلمة يا مركز بوجاك تان دب عن توضا إيو هولها فرح بدن أكو جرتيد إن حجاز أنا لقاه لا مركز أنا نرنتي بوجاك تان حفيز كيكا وحنا شقي سيرف إيدن بريري سيرف إيدن بريري وحيل هذا البروجرام مركز وح يوقع ويان inaan ma aratay igama bixiyaan lacagta laakiin waxay ugu caawiyaan inaan meesha ku isticmaali karo samayn karo si wataas kadibna waxa weeyaan baa kaana qoraa ana daabacda kadib waxa waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed waxaan dhinaca carruur Soomaaliyeed ka faa'iideystaa jidid aan u qoray taas baa bulshada Soomaaliyeed soo dhaxdhigay waxaan imaadaa meelaha Soomaaliyeed isugu timaado waxaan ka hadlaalay banka runtii dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad iyo aad wanaagsan waa dad jecel carruurtooda iyo noloshooda iyo dhaqankeena iyo Soomaalnimadeed inay soo noqoto aad ay u gataan buugaagtan garahaan buugaas hadda ka soo kale runtii aad baa loo iibsadaa oo aad baa ku tawaa buug aad Soomaali u iibsato ma hadda waxa jira inaan layga soo dalbalmaan meelo kale oo Yurub iyo Kanada iyo kabiida Faransiiska hadda weegi hore ilaa iyo waxaan u diray 9 buug markaas soo kale runtii dadka Soomaalida waa dad jecel inay doonayaan in umadoodi carruurtooda badbaadiyaan oo taas oo kale bulshadii baa adiga karta marka insha Allah saas u socdaa insha Allah in marka in gabayna waad sameysaa gabayna waad sameeyaa gartay marka gabayadu ma buug ma laga dhaxeelaa marka gabay ay la firkood ayuu qoran baa gooniya jira CD baa ku sameysaa waxa jira buug gabaya ah oo runtii aan sameeyay oo aan kan kula haa Soomaali ma kala maaranta leeyahay marka iyagoo kaana waan sameeyay hadda CD hadaan bilaabay hadda labada CD uu sameeyay horaysan hadda sameeyay insha Allah marka ee waxaan arkaa mar walba maalmaha weekendiga sabtiga iyo axada waxaad joogtaa suuqa Soomaalida ee Carmel Mall adigoo buugaagta miis ku dhigan dadku markay ku arkaan oo buugaagta miis ku saaran en maxay ku dhahan markii hore misaada haye labadaba imaama dadka qaar ka dhisa kuwa kale dadka qaarkiis dadka markii hore runtii dadkeen wax ma akhriyaan gartay marka dadkeenu marka la eego akhriska hadda waxa laga yaabaa kuwa PhD ga haysta inay wax qoraan laakiin inay wax akhriyaan marka laakiin hadda generation waxa soo baxay yar runtii aad wax akhriyaa oo waalidintii dictate gareeyay inay wax akhriyaan marka dadku intii hore waxa kula buug ah dadba dib uga booda marka buug iyo maqlaan buug wixii kala ba maaratay laakiin gradually maalin maalinka dadku soo baray waxa arkay dad badan oo aan hambalyeenaya waxa dad badan oo markay arkeen buug yar oo kala gidsan oo kala noqnoqo ku saabsan dhaqankii ee imanayo hadda ragga oo markii hore ka didi jiray inay ilaahdan wallahi waa arin aan caadi ahayn waa dhaqankii baa soo noolaysay afkii baa soo noolaysay hadda qaar baa waxay ilaahdan ma akhrisanay waan ogahay laakiin waan kaga gadanayaa ana taa ku nahay oo ku sameeyay markii dadka xamada inay soo fahmayaan marka runtii waa maadaama waddanka hadda in technology-du ay sii horumartay ee mustaqbalka ma kugu jirtaa in maamahayaashan oo iyadoo visual ah video adoo ka sheekeynaya ama sheekadii aad ma taqaan audio iyo wixii aad sameeyneysaa maadaama hadda technology-du akhriskii uu yaraanayo oo taleefannada badana waxa ugu jiraan marka taa maxay kuula tarjumaa horta anuu old fashion maana waxa dadka waraanahay wali boqtay laakiin atana waxa weyn halkan aan iskuul ku dhigto carruurta iyo waxaan soo bixin maan iskuul kaga baxay halkan marka laakiin at least waxaan doonayaa inaan digital ka dhigo oo at least qof kasta oo arkay waya hadda carruurta ama dadka yareeray ama generation kan soo koraya waxa laga yaabaa inayna buug ba hadda qaadeynin oo buugtii ba hadda inta badan waxay noqdeen digital marka runtii waan rajaynayaa inaan ka dhigi doono iyagoo digital iyagoo oo af kasta oo Soomaalidu ay maratay
وحكومتكين قربه صعود قال أدب لوج بدني هاي دتك الدنيا ده تروح على وتر يا سومالي دتك وفر سنة يهين بس إذا تلاش وحنا سودي أفاف بنا لنا حتى كترجمة وأن مارت سو سو بدل قط دتك أي نقول ما ما تلف أفاف بنا لنا كترجمة سومالي بنا وحي كهلان لغة ماي يوم حاتري لغة ماي لغة ماي جمرك وحنا خقرت وحنا كشكتها لغة ماي جرنتي هرتا ولغة سومالية دبنا سومالية كهلا ولغة عنكا سومالية وأنا كحمة إن أنا نكو هادين ويا هادم كو هادين لاون كو قري لها لكن واحد رجينا يا أنت هروقف إجا قرا إنه أنا قرا أنا سوق أبو خلاص صور ديجو أبي أبي إن شاء الله سؤال شو قدام بس جوايا دي أيام وقالي دوناي قرا ألف رب ضن يا كنا ودل كان مريكان كجارة هن قبل كمين صوت تحت قرا الذين أنت أصوتك تان أو ميل لايبريري أو رنتي قفل بو أما إن وحبرتان عن بوجاك نوعية بدن عيسو صاران أما سي حتى لو قد لو أفتر كذا وحول بإيزي لوغو ديغو ما اسكو دينا اخي انت سنه سمسا والله رنتي انا وحنا غوتش على هاي ان انا ارك ميل سومالي سوق تمد ارين سومالي لغا حدلي وحنا غوتش على ادونكا وحي دونتا ماركا ان شاء الله وي من دونتا وان رجينيا ان المالين هبين ميل سوق ودي مانو او نعسنتان ادينكونا او حداتين ميلي هي سوماليات رنتي ان ميلي هو رنتي وحنا مسنا ان وحا اوغو بدن ادينكو مدو قبطان وحا ادينكو تراهان با سوقدا يا مركا كل إيه بوزيتيف كا إنا وضع إنا جعلها مركا ورجينا يا إنا نسوني ما إنه أمريكا إنه اسمنا قارن رحمتي ورحمته ويان ويو أنو لا أعرف ما نقال لكن تدبر من بعد شو قا إذا كوضع تقارن بالغيا با مركا ورجينا إنا مر إن شاء الله نسوني ما إنه أمريكا وضع سمين إنه وحكا وضع مقارن بس يا ما تقول فايدة وأكرتي إن جبيدي ما ركتي أترسي جبيدا أترنيسيد وجبيا نوعي محيس نحن برسين خصتي بحاجة كتا جبيا بدنو تري جبي من الصورة كسب سن بشرة وفرنتي من الصورة وأكو بدن هي وان تجني إن إنا المعرتي مرتيس كقديرنا كاسي وقوني قرتي وحاجة كتا جبيا كلو وفرنتي كسب سن دقن كي والد كي والدي تجوري الصور نقد يا كتري كوا بدنو سمال المدة كتري أشرة حتى كدوني سنة سمين ما أنت مرك محن وحيس وحن أنا وصلها ما أنت بري سمال المدة إيو سمال ده وح كده حياة يسنا إن السنة أكل مال من قبل كوساب صار إيوه سمعنا ما تقيمها إلى هاي إن الشيء عن دوني مركها هذا الحد كاسس بلنا ما قشيب بلا إن باقي إن شاء الله سمير يلا سومالي سبنك وخير سادة شو في عن تاي سيدا دجدان سنجي أوه غن لها يلا كلا سارين سمدي ولال نمو ايان ساك لغا قورين سادركي قرحونا ايان سبل لقات سينين سيحون فكري سورنكي كلومي يونكا لسوعين سرود قوقا ساري انجيرين يينا سين سابين سوحو الهوسي سيران لغران سهل اوغادو سويال ننكلا قري ايان لينكا لسينين روح سرقان سن سومالي نعب يونس سينسابين سلانا نياهين كسعوها سيراعين سول دبالي انشيرين ايان ساكلا قهوبا سامي روح كتغيون نبادين سيحنو نولانشو سومالي ديد حمائنا غيونا سوغر دهينين سوور كوبين لي يونو لا إيمان سورت كالا جادام سنجيجيه نيمان ربين والاليان لدبا سعونين سوماغنو مها يسنغها سيبرتو ويناتي سين ليدا سادا شمران يينا سوع سوعين سرير هوسكا غوان يان لا اوران سيحدا واليقيمبا سرمان قدح لي يان لينا اوران ساكا وذا داقا سورينان هبونين والال سهلا اوغادو سودي كلول ايان لينا ديگين سيغا ايا بولي ساعدو الكيه نولها يان لسيرينين سنت سهنكها أنبذيو نبذن سحن النولانشو ساقدكها أنبذيو نبذن سحن النولانشو سينسابكا ستدا قرصون سيقدية بوردكا سفر روح كيميديو نبارن سيان النولانو ساحبكا بنتا أيان لو سوال بحنين
سلد دمدن نكاسو سيدي سوقك حماذي سحل انت كان نغو ديسنا انو ديدن سان سانتا انشرين كوا صبح بنو عشيكتا انا صحا سومالي دورونو ايدين سوليدا سهليو سلوك باتهين كلا سرين جريدا سانقات ساقد كها صندوق بين لها يان لا صراعين إسوغو سينا هنقن كوا نو سر بيبايا أنيغا ها كسيني سمي سيدا أندونايو ساب لها سبرار بين لها يان لا ساعدين مهما دا سوماليات سيدا إنو شيكتي ساعيو سلوني دا مرتدو سيوكا لسارتي سويال كسو جيري بلان ساور كسو قاتو ننسر به بيكا قري والال سهلا اوغادو ننكسي يكوفان والال سهلا اوغادو ننكسي ري وحكو شيك والال سهلا اوغادو نين كسوغي غر كودغي والال سهلا اوغادو نين سوريقا داي كادمي والال سهلا اوغادو نين سيحدا سعيد بدالي سهلا اوغادو سيحدا سعيد بدالي سهلا اوغادو نين سمي استيكابدي والال سهلا اوغادو نين سعدا عليكا غور والال سهلا اوغادو نين سادا شيء لما هو والال سهلا اوغادو نين سمرا ستكي هلا ليلي سهلا اوغادو نين كوسيغي كومو ديل والال سهلا اوغادو نين سريك تيكا ادق والال سهلا اوغادو نين سؤال اي دون دون والال سهلا اوغادو نين صحيح اي ايدو والال سهلا اوغادو نين سلوك سنسار تمي والال سهلا اوغادو نين وحسر اي بين شيك والال سهلا اوغادو نين سهوي اي سدكي وا والال سهلا اوغادو نين سوما لديدو ادا سمد وحك وقد سبق وهل كدا تامحما سهلا اوغادو سادا شو خير والال سهلا اوغادو سبيقيو عرور تينيان سوق لا قداد سومالي وامد ايان لينك لسارن سينا لو مكالا تاقي كاري سعودك يوليحن سانقاتك يان لغا بدلين وبدك سو كوريا سوفي اومن يونا لدحك الانسونية وابيدا سرفتون كو يونو لإيمان سار قبيلتك سومالي نما بينيان سوق لاغو إيبسن سحر روح قد عيونا بادن سحر روح قد عيونا أوران ريركا كالا سارا سو جيرين خلدم عيونا بادن سلي عنقورين سكران نمو هلي دادو يونا سوع سوعين سوما الأهان وحقرين يونا بادن إنا سلونانو سيف لهم بدا يونغين سيرك على جادة سور بينا روح سيدا إنغا يونك على سارين سنجيبا وداغنا والال سهلا أغادو سيديك بهي نمالا والال سهلا أغادو سوما لبانا هاي والال سهلا أغادو سولو بهي ندقنا ولا سهلا اوغادو سلدك بهي نلينا هاي ولا سهلا اوغادو سوما لبانا هاي ولا سهلا اوغادو ساند بهي نلينا هاي ولا سهلا اوغادو سبق باينو يال ولا سهلا اوغادو سوما لبانا هاي ولا سهلا اوغادو
دولكنها أصعب ذن ولا السهلة أجادو سهنديو بترول با كتير سهلة أجادو سومالي با نهي ولا السهلة أجادو سكيه نوذا نهي ولا السهلة أجادو سحرليو سجال بين دلي سهلة أجادو سومالي با نهي ولا سهلا أوغادو سلعي مينو وانسي منه سهلا أوغادو سهوي مينو وانسعنينا سهلا أوغادو سوما لبانه والال سهلا أوغادو سحان مينو وانسو جيدينا سهلا أوغادو سانسان تو وي وعنته سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سند في عم باسو سعدي سهلا أوغادو سبن حماتكي ولا قابح سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو لما كلا سرية دادو سهلا أوغادو سنتي وهي دماتي ولا سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو كيسالا لي وصو نقضي سهلا أوغادو سلامتيني تيميد ولا سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سهانكي مقنا يميد ولا سهلا أوغادو سيري برواق ولا سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سحيرولي وحري ولا سهلا أوغادو سانقاتكو وفي عنيا هي سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سردوم كي قرصو نالا وسهلا أوغادو وليسو ودا سنقنا يا سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سيبلها نكي ودينا داف سهلا أوغادو سياحي هدوه داي ولا سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولا سهلا أوغادو سودوه ولالكا ولال سهلا أوغادو سعب ذا وديب يوسن دعين سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولال سهلا أوغادو سعبان حول لنا هي ولال سهلا أوغادو سمده سجارته هي ولال سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولال سهلا أوغادو إساعد أنكو ساعد ولال سهلا أوغادو سوما لنمدي نقود سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولال سهلا أوغادو سوما لبانا هي دادو سهلا أوغادو سوما لبانا هي ولال سهلا أوغادو واو الله إله سومالي بان هاي ولال سها يال أوغادو هدبا إن قبايقان تريسي إن مركا ترينيسي بل إيغوارن وحيالا هادي وادرينتي رنتي وحان دريبي جديد عبادن ودريدو دن سومالي المادة دن إن subax weel ku taataa ma xuma sahal la ogaado macnaha subax haddii weel ku taataa dhib ma la soo meel buu ku daatay walaad ka shubanaysaa soo macnaha waxa weey macnaheedu waxa weeyaan Soomaali qof ma xukumi laha marka qofkii macnaha wixii haddii qofkii mar Soomaali yahay inaan ku aqbalno Soomaali isku jecelana weey la soo samro weey oo maaratay dad qof Soomaali ay isul noqdaan walaaltu walaalo weeyeen dadka Soomaali hoota mid runtii anuu aad baan uga dhex shaqeeyaa Soomaali isma dhaca
وهذا آدي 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 سجعل أنا وريته هنتي آدي بدل صعوتة كله وهذا تقارنا هنتي آدي سجعل وين ويسكترته ما أنا هذا كوني كفتمان سفيان وحوس كدعاء ونبوس كدعاء لكن تدخل سومالي ويفهمسين دبك إلى قصون قنكره مركا وحن درنسينا يا مرت سومالي نمد قيمة هاي لايت سياهان كترته سيد اللوبة هاي أنا قلنا إيه إن ما رتها هي سومالي نمد أنا من نبا يدو أنا الشروط هين معناها عندك سومالي سينبو كلام أرمن بيحدو أنا هدعه برتاس في إن شاء الله تاني وأكثي واحد قد وضيع لجستيال برنامج كني قار كها أو تدبات كان ليبان شو عنو كسوق هذا ناي قرأ سومالي هذا ومجر عيسى ليرادو محمد دعاء له أو رنتي جبير يوليبه بوقاف رب ذن أو قري وكجها اللي يي إن دقن كي ما معيدي يوليبه شو كوين كا إن سومالي ده حد مرة بقى يكون شاكستان يكون نغمادي يوليبه واحد كلا وسميه بوقاف وقلت له قلي إن ميديكال ترمينولوجي قدرت كترجمان هذا يو حولها وباهن إن محمد قدام بين إن دت كان سومالية مال والبا كدعوانا يا تلفزيون كقرن كسومالية إن بوقاتن أعطيك وأعط خرتي ثلاثة إيوه حق الله جهلوا أعطوا شو جدنا محيطها مركب فرصة ولا كفاية سنة رنتي أدي أدب ما حسنت اللي بان وحوينها تبوقاتن أنت بدن مكتب لها سومالية ويلان كرهان لبعض المول إيوه وين مول كارمل هي 24 كا واحد كله يلان مكتب دا يدنا أبو بكر نوي يلان أنا وان هيا رنتي أو أنا قديم دو وان هيا أو معناها معناها وحن له ويب سايت يو ميلا ليوس هجاجو أو وان هيا قف كسو أو طلب دنا ديار بان الله هاي ويب سايت كي هو حوي www.zohosites.com إيميل كيقولنا وكالكا كقرن أو معناتها هالكا كاركا يتلفون كيقوا مركا أنا قولنا هيا أو وان لاي ما دام ميلها سومالي دي سوكو فانتان كينا وحان كينا ميلها دوكسية دي إيو عرور تلقو برباريو مركا ميلها سوكو ميل لغيه لكرا إن شاء الله وحان رجين إنا إنا المكتبة دوين نصبا نو ميل آن هو لوغو سيهاكا أي يالة مستقبل كي إن شاء الله وهكذا داوود يا لجيستيال انت سي انا كوسو غبغبينينا تدبات كان برنامج كاني ليبان شو انغو كوسو قادناي سوغانتا iyo waliba qorayaasha Soomaaliyeed mid kamid ayaana la fadhiyay Maxamed Ducaale isagoo gabayna inoo tariyay iyo waliba buugaagtan oo quruxda badan oo kusoo xusuusinaysa waayo waayo iyo maamahayoon iyo waliba dhaqankii Soomaaliya oo isagoo ugu talagalay waliba caruurta Soomaaliyeed ee wax ku barata ama qurbaha lagu dhalay in afkii Soomaaliga uusan ka lumin hadaba waxa uu survey ayagoo ku sameeyay la ogaaday in dhibaatoodaasina ay tahay waalidinta ay u dhaxayso isla markaasina la filayo in waalidiinta iyo caruurta ay wada dadaalaan ee luqadii hooyo aysan ka lumin dugsiga markii la joogo iskuulka laga soo tago macallin baa u jooga guriga markii la yimaado waxa la rabaa in caruurta iyo waalidkaba ay afka Soomaaliga ay ku wada sheekeystaan sida ay mataqana dhaqanku u ahaa isla markaasina caruurtina kama lumayso hadii laakiin caruurtiyo iskuulka markay ay ka yimaadaan adiguna aad ingiriiska ku babaratid dhamaasha afki waa wada lumayay marka maxamedna een ducaalena asagana mar walba kama daalo inuu buugaag idin soo qoro tan iyo kulantideena dambe oo xiis leh maxamed wixii faafahin oo dheeraadana waxaad kala socon kartaan buugaagtan ee shaashada ee lambarkiisa iyo emailkiisa iyo website-kiisa meesha ayaad kala socon doontaan hadii ay bayraan hadii ma shaqada thank you